بسم الله الرحمن الرحيم مانتا تاريخ ذو أي تهي لبي تونك بشكواد لبلا كن لباتن السد حدا أنا جو كسوجان مجالد بيدوا وحن رباين عن كهله الرما حنون بدن أو كدا عي ملا عن كفوجين دك مدا محاس أرين تاسو أي جستين كوهدا خواريجتا أو أمضى الصومالية دولان كون نقضي حلو هذا ee naftooda badduulaanka ku ah ee waxaan rabaa inaan cambaareeyo falka foolxumada badan ee lagu laayay xoolaha dadka reer guuraaga ay leeyihiin ee ku dhaqan eeriida maxaas waxaan rabaa dadka xoolaleeyda inaan dhaho ilaahay qafur raxiimka inaan weydiiyo dhibaatooyinka gaartay inuu ilaahay aan u booga dhayo ee waxaan rabaa inaan aan cambaareeyo ee kooxda qawaarijta oo saaka laaysay xoola tiradooda gaaraysa ilaa 200 neef oo arya oo wax ay galabsareen iyo wax ay haleeyeen midna aan jirin waxa xaqiiqe ee kooxda qawaarijta haday anaga horaan buu sheegi jirnay in umadaan ay ku yihiin dhibaato ay ku yihiin kansar wax walba ay ku yihiin een saakana waxay sameeyeen wixii ugu darnaa in ay xasuuqaan xoola dad shacaba oo aan waxba galabsan ay leeyihiin oo deegaanadaas ku sugnaa waxaan rabaa inaan fariin u diro umada Soomaaliyeed dhamaanteed meel walba ay joogan oo aan dhaho wax dambo oo aad dooranaysaan oo qawaarijta laga dooranayo inay si jirin awalay waxay banaysteen naftiina waxay horey u banaysteen in maalkiina ay qaataan oo maalin walba ay dhahan ee subax walba xoolaha keena saaki waa u jeedin hadana waxay ku dhaqaaqeen inay laayaan xoolahay dadku masaakiinta ay lahayeen dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay insha Allahu ta'ala adigu waajibay waana jabi doonaan ilaahay idinkii waxaan rabnaa gacmaha isqabsada hal iska difaacadawga naftiina iyo maalkiina ka difaacada waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan dadka xoolahoodu ay dhibaato soo gaartay oo la laayay in si degdeg ah ugu gurman doono insha Allahu ta'ala gaarsiin doonana wax alla wixii aan hayno haday noqdaan dhinac walba inaan gaarsiin doono wasaaradana aysan ka aamusi doonin wax dhacay insha Allahu ta'ala loo gurman doono dadka xoolahoodu dhamaaday sidii xoolo lagu gaarsiin lahaa iyo arrimo badan baan ka shaqeyn doono aad iyo aad ay u mahadsanyihiin waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan fariin u diro dadka shacabka Soomaaliyeed inaan dhaho war shacabow waad aragtaan ninka saaka xoolahi ilmaha aad u lisan laheedeen dilay wax dambe u haray malahan hal la diriro hal iska dhiciyo dawladdana garabkiina waa insha Allahu ta'ala ka wasaarad xanaana xoolahaana garabkiina taaganahay ilaahay idinkii aad iyo aad u mahadsantihiin shabaabkana waxa qawaarijtan waxaan leenahay ama xoola dila ama isqarxiya ama baabuur soo rarta waqtigiina wuu dhamaaday ummada Soomaaliyeedna waa idin faantay waana insha Allahu ta'ala maalmo dhow oo soo socdana waa la idinka adkaan doonaa ilaahay idinkii sida haddaba la idinkaga adkaaday deegaano badan la idinkaga xoreeyay ayaa guud ahaan Soomaaliya la idinkaga xoreeyn doonaa insha Allahu ta'ala dadka Soomaaliyeed oo gacmaha seesto kaalmaysanaya ciidamadooda xoogga dalka insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay idinka adkaadaan biidinillaahi alkariim ilaahay qafur raxiimkaana aakhirana waa idinku cadaabi doonaa adduunyadan ummada Soomaaliyeed iska keen dhicin doon assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.